madaxweynaha Soomaaliland oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Berbera ayaa booqday jaamacadda culuumta badda ee magaalada Berbera halkaas oo ay ku soo dhaweeyeen maamulka jaamacadda iyo ardaydu waxaana madaxweynuhu kulan albaabadu u xiran yihiin la qaatay maamulka jaamacadda intaas kadib waxa uu indheedheeyay qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay jaamacaddu gudoomiyaha jaamacadda culuumta badda ee Berbera Kabtan Cabdiqani Axmed Khayre ayaa madaxweynaha uga warbixiyay jaamacadda isagoo madaxweyne biixna la hadlay qaar ka mid ah ardayda dhigata jaamacadda culuumta badda waxa uu ku dhiirigeliyay inay bartaan cilmiga badaha madaxweynaha inagoo siinayna maaragtay tixgelin aad u badan waqti badan inagu qorsheysay oo hawshii qaranka u wado wixii aan madaxweynaha fari lahayna waanu sheegnay waxaan doonayaa inaan haalka kusoo gaabiyo madaxweyne kelmaddii ku habboonayd ee ardayda jaamacadda ee ku saabsanay dhiirigelinta inaad ku soo dhawaato farxadna waynu noodahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu jaamacadda badda horta aad iyo aad baan idin hambalaynaya mar labaad waan idin hambalaynaya dalka waxaa ka dhisan jaamacado badan oo 20 kor u dhaafay keligiin baa badda qaabisantay dalka soomaaliland inta loo eega beriga iyo inta badda waa la isweydiin karaa ma biyuhu badan yahay badda mise beriga caalamka oo dhanna waa ogtihiin beriga iyo badda mid ka badan marka waa xikmad ilaahay inay biyuhu baddu ka badato beriga waxaana dalalka u taajirsan oo u horumarsan dal kale bad weyn oo ilaahay nasiibka u siiyay soomaalilandna badda intaa la eg bay leedahay marka iminka jaamacaddiina waa jaamacadan aad loo aqoon arday badan kuma jirto 3,400,700 baa kasoo baxaa kuwa kale 20 baa kasoo baxda dadka badankoodu ma yaqaano ra'yina kama haysta badda waxaa laga yaabaa idinkan inay taasi saabiso badda aynay maaragtay qiimo badan intiina badan u yeelan laakiin waxaan idin sheegayaa mustaqbalkii soomaaliland halkan u yaalla jaamacaddan dadka culuumta badda bartay marka horeba soomaaliland way ku yaraayeen waa qofaf waa hebel baa laga hebel yihiin waxaana halkaa ku lumay wixii aynu khayraad iyo horumarkeen lahayn badda marka jaamacaddana waxay aasaas u tahay in la helo dadkii u badda bari lahaa ee wax uga soo saari lahaa ee hore u marin lahaa khayraadka badda martee la ekaan doontaa waxay noqon doontaa ta la isku laayo ilaa jaamacaddaango idinkuna waxaa noqon doontaa waqtiga cidda kalena intaasi kadib waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisu kormeer ay ku tegeen dekedda berber iyo xarunta kaydka haamaha shidaalka isagoo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland xadhigga ka jaray dhisme casri ah oo ay dhisatay waxaa kale oo maareeyaha guud ee dekeduhu tusay madaxweynaha soomaaliland taaga soo xiran maraakiibta oo dhowaan hay-adda dekeduhu ay soo iibsatay maareeyaha dekedda berber siciid xasan cabdilaahi oo madaxweynaha u sharaxaya dhismahani iyo weliba shaqo maalmeedka dekedda berber xilligani waxaa ka mid ah hadalladiisii waxay ka mid yihiin mashaariicda jamhuuriyadda soomaaliland ay fulisay dowladda aad garwadanka ka tahay waa dhismihii ay yeelanaysa xarunta dekedaha jamhuuriyadda soomaaliland waa xafiis weyn wuxuu ka kooban yahay 24 xafiis iyo 2 hoolo waaweyn iyo goob ay customarku fadhiistaan waynu dhexmari doonaa insha allahu waxay ka mid yihiin waxqabadkii muddadii aad joogtay aanu dhammaystirnay aada iyo aada ayaan ugu faraxsanahay mudane madaxweyne awaamiirtii iyo siyaasadaadii baanu fulinaynaa waxaanu ku leenahay ku soo dhowow waa waxqabadkaagii horeeyay gobolka berbere dekedda sidoo kale maareeyaha siciid waxa uu madaxweynaha dulgeeyey amaba uu tusay goobta ay ka bilaabmayeen 400 ee mitir ee dekedda cusub ay dhisayso shirkadda DP Well waa halis weeye marka dhismuhu halkan uu ka bilaabmayaa 400 xaggaas ay soconayaan insha allahu waxaan jecelnahay goobtii inaad dee aragtood soo booqato aad baan ugu faraxsannahay dhowaanna way bilaabmayaan qoladii kambanigana mobilisationkii bay soo sameynayaan December 16-keeda ayuuna soo gaadhayay qalabkoodii horaantiisi muddada 24-ka bilood dhexdoodana inay ku dhammeeyaan ayaa heshiiskii lagu seexay haddii ay dib u dhac sameeyaan waxaa ku dhacaya benalti aad u weyn ganaax baa ku dhacaya xagga dowladda soomaaliland kaga dhacaya xagga DP Well kaga dhacaya insha allahu bidni illahi tacaala waxaan dee jecelnay inaad ku ducayso oo ilaahay noo fududeeyo oo dhismahaas inoo hargalo madaxweynaha soomaaliland muuse biixi cabdi ayaa isaguna maamulka dekedda berber iyo shaqaale weynahoodaba ku bogaadiyey shaqada ay qaranka u hayaan halkaa wixii shaqeeya qandaraas ka baxayaan horta cadaalad ku baxaan
صح عباشي هاك صنقن قرادة نسخة ولا كتروها ماشاء شرعي قال لي شيء وانا كسوها لا وحسو مالنا تكرايسو اما قال بابا قلنا وين عندك الكين قرادة نسخة تخش غيرس صح تاسي وين نقل هذا صدح waxa jira meel kasta dadka indigenous ka marka jooga waxay leeyihiin wax la yiraahdo martay indigenous rights qiyaasta wala sahraya wixii local ka loo reebayo waa caadi meeshii biro laga helo meeshii shaqo cusub laga helo brita meel baa dheema laga heli doonaa qaar baa ay laga heli doonaa waa xeer lagu dhaqba kulba deegaanka wixii loo reebayo deegaanka way isaa loo fahamsiyaa oo dadan dawladda aqoona waxa doonaa anaga ka hadal qofuux doonaa oo ka hadal labada qodob ku dhalaysa iyo waqti waa ilaalisa madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa kormeerkooda ku soo gabagabeeyay xarunta kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbere iyo waliba laabka lagu baaratay ida shidaalka ee ku dhex yaalla xaruntaasi isagoo warbixin ka dhigaystay maamulka goobtaasi madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa la filayaa ilaa habeenka caawa inay ku sii sugnaan doonaan magaalada Berbere iyadoo socdaalkooda la filayo inay uga sii anbaqaadi doonaan magaalada Berbere gobolada Bari ee Soomaaliland mubaarak nirig telefishanka caalamiga Star TV magaalada Berbere